dowladda Mareykanka ayaa si ballaadhan u soo dhaweysay wafdigii reer Soomaaliland ahaa ee toddobaadkii u dambeeyey safar ku joogay dalka Mareykanka, waxaana wafdigan horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Ciise Kayd iyo Dr. Saadna Aadan Ismaaciil. waxaana kulamo wax ku ool ah la qaateen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo madax kale oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka. waxaana habeenkii Sabtidii ee bisha 20 ahayd bisha Noofambar wafdiga uu hogaaminayay wasiirku kulamo iyo shirar la qaateen jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka, iyadoo xaflad ballaadhan oo kulmisa kumanaan qof oo reer Soomaaliland ah lagu qabtay magaalada Washington DC. xafladdan ballaadhan ee kala qayb galeen jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd iyo Marwo Adna Aadan, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland. safarkaygana runtii toddobaad ishan joognay, I think markaan ugu yaraya aan ugu yarnay waxaanu shaqaynay 9-10 hours a day oon la kulminay madax dalka ah, oon la kulminay boqolaha ay soo qabteen mishanka iyo soo qabteen raleegadii soo ka yimidnay Somaliland where we are. waxaan halkan joogno isagoo important nahay sayno dalkeena u controlay, sayno uga ilaalinay dalkeena China iyo dad ay kaasa, sayno promote grain of peace ka. Those are the lines that say arini. And the nasib wanaag. I was very surprised in arko in dadka usoo jeeda maanta Somaliland aqoonsigeeda inay aad iyo aad u farxadayin. That's why. That's why I'm American over Bilawi instead of Bilawi Africa. That's why I'm going to Canada after that, to the UK. And that's why I'm going to France, because the area I'm willing to step on the thing away in the French speaking countries. And then we're going to Africa, French speaking, I think, believe me, let's be honest, Inam Kohalayim of aan raadin karaayn itiraafka idinka iyo aniga oo iskaashanayaayaa raadin karnaa itiraafka soo heli doonaan haddii ilaahay idhaahdo. Waxaan sheegay oo kale communitygu markuu isu tago midkiin walba geesku wax soo qabto soo loobigarayo xildhibaankiisa, soo loobigarayo masaajidka, uu soo loodi garayo cid walba. waxaad u baahantay markay inaad ku xidhataan mishinka oo askarigu marku dagaalamayo sarkaal ku dayo commanding post buu baahan yahay ka dagaalamo oo ka maamulo u dagaalka ka wado. marka markaynu isu tagno dibigin waanaanu ahna meel gunaha oo isku nimaada informationada isugu keeno dibinaaynu hoba maalma maanta ka dhamaysanayno weerarka dambe kale aanu qaadayno aanu ka qaado waxaa filayaa intaas ayaana doonanaya. aad iyo aad baad mahadsantihiin. waxaan habar fadhidaa lagdan wax uga fudud jeclaan lahaa inaan wax lagdi karo, waan jeclaan lahaaaniga fadhiula jaad uga fadhiya inaga fadhiya kafta kuwa banaaye. waxaan jeclaan lahaa in waxaanu lagdan lagu soo dhicin karo, waan jeclaan lahaa xoog horta dee xoog wadankiina waan ku xoray, laakiinse wuxuu ahaa xoog ciidan iyo askar iyo wax iskoobgiim iyo foolku fool bay ahayd oo taagiga qori ka horgeeya waxaas ahayd. maanta sidii haddeerba loo sheegay waxay inagu socotaa dacaayad xun, waxay inagu socdaa dagaal xun, waxay inagu socdaa xasad, waxay inagu socdaa wax inagu dadka kale u turnay. waxaan waan isleeyahayba maanta waxaan maqlay markay inagu dabaaldegaynay aynu farxad ku jirnay madaalkeena furaynay ee uu fuuta khudbaynaysay, isla waqtigaa xamar laba qarax baa ka dhaxa
dad badan baa ku dhintay ka ku farximay waayo bani aadam dhibaatada gaadha laguma farxo ilaahay cintii kaga dhibato inay ilaahay naxariista maha siiyo ilaahay wixii ka dhaawac dhaawac ka soo gaadhayna ilaahay caafimaad sareca ha siiyo kuma farxayno oo qofkaa maanta dhintay waa qof soomaaliyeed oo ku farximayno waayo dhaawacood nakaale inoo keena hooda buka weli daweynaa caruurahoodu iskuulada inay ku jiraan maayaca mastarkoodu meesha uu jooga wax dhibaataa oo bini aadamkaas shicibka soomaaliyeed ee intaasoo sanadood dhibaatada ku jira oo anu waanu dhibaato aanu la jecelahay ma jirto laakiinse waxaanu jeclaan lahay inay iyaguna intaa aanu si aanu ugu turayno iyaguna ay noogu turaan waxaanu jeclaan lahay inay iyaguna maru yidhaahdaan dee bal wixii dhacay dhacaye dee aynu si saamaxno oona saamaxa waayo waxaan anugu aan anugu aan aaminsanahay dhibaatooyinkaa soomaaliya ka dhammaan la waxay uga dhammaan layihiin xasidka soomaalila waayo innagu sidaynu dhibaatada uga naxno iyaguna wanaageen uga naxaan markaa malaha dowlada soomaaliya waxay noqon lahayd soomaaliya oo tiraada mar aanu shaydaanka iska naaro aynu somalilad ma lihin meenaan iibsan kama xoog weynin iyagaa maanta inaga somalilad baa maanta ina dhaaftay inaga qurux badan inaga nadaam wanaagsan inaga dowlad wanaagsan inaga dal wanaagsan si walba inooga horeysee aynu u hanayno oo aanu raanu laba dowladood oo walaalaa oo soomaaliyeed aynu ahaano oo jaar ahaano oo isi saamixno oo dambi wixii aanu geysano naga saamax wax damar aynu iska ilaalino idinkuna hana dibadaadi hanoo geysanina maadaama aad soomaalilaadee naga gacan sarraysaan anagu intaashanina anagu iyaanu karaahi idinkaas idinka galabsanay anagaana saamax in dhegtooda maanta u daloosho waxa ilaahay ka baryaya ilaahay taa qalbigooda keliyo oo sida anagu aan uga naxayno oo aanu sidaa ilaah balmaruun may qaboobaan oo balmaruun ay hagaagaanoo inay innagana ay inoogu duceeyaan in magaceedee aanu xaqa u lahayn madax banaanideeda aanu xaqa u lahayn aynu kaga da-weynay aynu uga horeynay ee aynu maantana ku nool lahay ee aynu waxaynu ku maamulanayno ilaahoo soomaalidna wixiidaas ilaahoo u barakee oo isu kaaya barakeeyo aynu dad is-ilaashanaya oo isleh aanu noqono ilaahay ka wada barino annagu ballantaa waa qaadaynaa waayo de waxaabaanu ku muujinay si aanu maatadooda usoo dhaweyno waxaabaanu ku muujinay si aanu wixii dhibaata ee ka gaadha aanu gurmadka ugu horeeya anagu aanu la cararno ka xamar jooga isagoo soo gaadhay ayaanu beledweynay gargaarka mar iyo laba ee aanay helay markii wax gaadha waan ula cararna annagoo waddan kale ka imanayna oo soomaalilaand kasoo duulayna oo soomaalilaandtii ay ku intaashadeen kasoo duulayna ayaa haddana dowladda xamar uga soo dheeraynaa gargaarka dadka dhibaatadu gaadho markaa damqashadu halkaasi anaga naga taagantaa waxaan jeclaan lahaa ilaahay de khayr baynu baryaynaa